أجمعين وبعد ربنا سبحانه وتعالى خير ودن إلهي نوى فالشيء خير إلهي ونصيه ولا رجال وحاجرة وحيبها ugu muhiimsan ee qofka muslimka waxaa ka mid ah wadkasiyo dadaal badan uu ku bixiyo al-akhlaaq dabeecadaha iyo habdhaqanka qaabka dadka loo dhaqmaayo qaabka naftiisa loo dhaqmaayo qaab yacni nooc kastoo ay tahayba qur-aanka aad akhrinaysa qaab aadaab baa jir loola dhaqmo aadaab qiraa'atul qur'aan marka loo leeyahay akhlaaqiyaadka qaabka aad u dhaqmaysid kitaabka qur-aanka kariimka markaad gacanta ku hayso wey waalidka baaqi u noqo markii la leeyahay qaab loola dhaqmaa jiro aadaaba dadka muslimiinta ah sida guud saaxiibada reerkaaga akhlaaqiyaad baa jiri fara badan lama soo koobi karo haddii maanta lagu dhaho qofka hebel akhlaaqdiisu way wanaagsan tahay waxay niyadaada kusoo dhacay talow muxuu ku wanaagsan yahay haddii lagu dhaho hebel dabeecadiisu way xun tahay waxaa kugu soo dhacaysa xaggee buu ka xun yahay laakiin waxaa jira 4 xadiid وحديث رسول كما صلى الله عليه وسلم أو أخلاق ضربان لغو كوبي وعلماء قال كتبك قريب باجية أفرت الشيء هذا اسكه جاجيسو أخلاق ذا واحد كم مقر مجري بغلق وبغل ويكون إكسان نساء حديث كما محي لا يؤمن أحدكم حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه وكن كوبا كلا بعدنا وحاوي من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليقل خيرا أو ليصمت كان سدحاد وحاويتي ورسول الله صلى الله عليه وسلم صحابي مركو ويديي عرون نقولها كان أفرادنا من حسن إسلام المرء تركه ما لا يعنيه أفرت أبوه بسالة قاتبا أنت كرونه ويسحبيسا تبع هذه أخلاقيات كاوي everything وهي قاقيا كان كمان محو كساب سيئي قلبك كساب سيئي ومركي لقول ليها قفكين محرومين وإلهي مقرنيسا إيمانك يعني دمستر لغمهلين إلى ولكن لجع لا روح النفس لجع عليها قلبنا النظيف يا لولية مسلمين تخيل لجع له وماشي محاكبة حي وحاكبة حي حسدي وحاكبة حي حنتي وحاكبة حي حرونتي قلبي ربا نظيفة كان بريسة ومرانك قاعد قف إنا تحملت أمد بينك شيكت أما أدكو حد قلت محاكي لك قلبك أكون لله وحبا دريميسا أما حاسد ما أكون شرته أما وحبا دودي دمتهاي قلبك أكون لله يا ماكي قلب يعني وحي قلبك كوبو جيري waxay keenaysaa inaad been ka sheegto ku been abuurato ama xataa markuu kula joogo dabeecada qaab daran inaad ula dhaqanto sayr qalabsina oo dhaqanta oo inaad dhahdo jirkaaga uu yani galo maxaa keenaya qalbiga way laakiin walaalka haddaad khayrka ula jeceshahay sida naftaada ula jeceshahay oo kale ma adiga dabeecadaas iyo dabeecadii xumeeda halkaa ku saabsanayd oo dhan waa ka badbaadaysaa waa khayrkaa ula jeceshahay xumaada lala jecliinta taa waa qodobka koowaad oo runtii akhlaaqda meelaha laga hagaajiyo kan labaad ee man kaana yu'minu billahi wal yawmil aakhir falyaqul khayran aw liyasmut hada kan labaad carabka wey akhlaaqiyaadka ugu foosha xun carabka ka imaadaan xadiis soomaalihin maalin aroos markii la gaaro jirka intiisa kale wuxuu la hadlayaa carabka wuxuu leeyahay waadna halaagtee xoogaa noo dhimri oo dhibka naga yaree because carabka markastoo xumaan uu ku hadlo قلبنا وداوعيا شرك انتس كلا وداوعيا رسول الله صلى الله عليه وسلم من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليقل خيرا أو ليصمت قلت إلهي رسولك يا إلهي إيمانة القيامة رميسا هذا الولايسان هكوهد لأمها أما يسكى عمسو أرد حيدا عن هذا الأفكار انت ونكسر بحين وإنا كفير ستح شيئا كعيسو بحي إنه خير يحي هذا خير يحسبين نسان هذا قل دهوي dadka u sheego gaarsiiyo oo adigana ku hadalo hadduu xumaan yahayna maxaad samaynaysaa tasmut waad ka aamusaysaa haddii uu yahay aadan hubin mid u dhexeeya hadduu yahay maxaad samaynaysaa hadda khatar buu yahay marka already heerka haddaad gaarto saa u fakerto kii xumaa iyo ma kii magaranaysaa 50-50-ga ahaa faraxaad kala bixaysaa waa shay muhima hadalka carabka in la ilaaliyo waa shay muhima wey qofku uu cibaado badan yahay oo quraan akhris badan yahay oo diin wanaagsan yahay lagu afxan yahay waa ruux ma dareemin waa baabiisay qofka markuu afxan yahay oo baabaya rasuulullah sallallahu alayhi wasallam yiri man kana yu'minu billahi wal yawmil aakhir falyaqul khayran aw liyasmut ama hayska aamuso marka tan koowaad waxay ahayd qalbiga inaad qalbiga nadiif ka tahay oo ma garanaysa muslimiinta khayrka la jeceshahay horumarkooda aad ku farxaysid dadka qaar hebel waxaasa u kordhay وبقتنا يا ورم حكى قصيمة هذا واحد بعيد الله بعيد سبحانه وتعالى
hebel wixiisa maxaa dusha kaa saaray marka kaas waa yani ma yuxibu linafsihi wey tan labaadna falyaqul khayran oo liyasmut wey waa khayr ku hadla ma iska aamus xadiiskan culimada waxyaabaha sharaxiisa sheegan waxaa ka mid ah macnaheedu ma aha aamuska mar kasta inuu fadli badan yahay no aamusku waa second choice waay joyceka labaad wey ma aha first choice ma aha haddaad khayr helaysid ha aamusin inaad aamusta ma aha falyaqul khayran oo liyasmut wey haddaadan khayr haynin aamus wey laakiin adoo khayr haayo dadka khayrka u sheegi kara ama khayrka la shargareyn karo aamuskaa wanaagsan de sax ma aha warkaa sax ma aha aamuska mar buu wanaagsan yahay qodobka saddexaad waa tan carada rasuul alay slam uu ka digay saxaabigii rasuulka yidhi ila tali ma wuxuu yidhi dhowr jeer ha caroon buu yidhi carada dhibaata intay leg bay geysataa waxaa la yidhi cilmi baaris baan arkay hadda kahor meel lagu sameeyey dadka maxaabiista ah adduunka ee xabsiyada ku jira wax 50% ku dhow dambiyada loo haysta caraa keentay dardaro kalmaa wuu carooday isma oga qofku wuu caroonayaa dadaabuu qaadaya dadku baabiinaya reero dhan baa ku burburo gabadha hadal yar xoogaa adag dhahayso sax wey xaaska hadal adag inay ku dhahdaa mararka qaar rasuulka iyo xaasaskiisaad garanaysaan iyo hadallada mararka qaar ay siday jireen cumar ibnu khataab aad garanaysaan iyo ma garanaysaa hadal waa la isdhahaya bani aadamka mar haddii la wada nool yahay hadal in lagu dhahaa waa laazim hadal yar bay kudhaysa ku yar adkaynaysaa waana lagu adkaynaa mararka qaar maxaa yeelay inaad meelo kale u socotay waxbaa lagaa baarbaaraya mararka qaar waa lagugu adkaynaya haddii lagugu adkeeyaba waa fasaxantay haddaa dhahda ka war maxaas ma aha ayaad reerkii burbur baa lagu jiri yacni dagaalada dhaca dagaalada sokeeyo mashaakilkoo dhan caray ka imaataa qofba caroonaya wuxuu leeyahay yani shaksi bay isku dhacayaan soomaalidan waxyaaba annaga aan aad ku isticmaalna waxaa ka mid ah qof yani bay isku dhacayaan aad bay isugu xanaaqayaan marka si qofkaas uu meel adag u gaarsiiyo meel ugu soo haro dadkan waa loo dagaalgeliyaa kaalay dagaalkii la gal waa loo dhahaa dadka ma dagaalgelin kara kaama yeelayaan daqamo ma aha muxuu dhahayaa marka wuxuu ku dhahayaa ninka helela reer hebel u neceb yahay ma idinkoo dhan buu neceb yahay ha dadkii o dhan maxay samaynaya markeed waa caronayaan dad dhan buu dagaalgelinaya hebel buu neceb yahay war nin shaksi reer hebel hadduu nacmehe haddii uu lacnada hataa asagaaba dambi ku filan ku jire maxaa kaa galadi yaa ku darsaday isagaa barfaadsanay u dambi dhaaf weydii yaa marka carada dhibaatooyin badan bay leedahay rasul alay wasalam tilmaamo badan buu leeyahay rasul wuxuu leeyahay salawatullahi wasalaamu calayhi qofkiin hadduu caroodo uu taagan yahay ha fadhiisto hadduu fadhiyana ha seexdo saasuu leeyahay yani situation kale u bedelo wey axaadiista qaar waxaa ku soo arooray inuu ma garanaysaa u weysaysto axaadiista qaar waxaa ku soo arooray haddaad carooto afka qabso aamus lama hadlo because hadalka adigoo caraysan aad dhahdaa hadhow waad ka shaqayn doontaa shareecadana waxay leedahay qaadiga hadduu aad u faraxsan yahay ama aad u caraysan yahay wax ma xukumi karaa lama ogola qaadi xoogaa $10,000 oo hadiyada hadday la soo siiyey oo cid kaa maraya farxad meehe ordaay maxkamada hadduu soo galo oo damca qofka inuu xukuma dee lama yeelayo aad farxadood baa kaa muuqata berisaa la dhig because xadgudub buu samaynaya qofku markuu aad u faraxsan yahay qaladaad badan baa ka dhaca sidoo kale markuu caraysan yahayna qaladaad waaweyn baa ka dhaca walidaalika waa familiska weliba nasiixo gaara dhinaca faamilada markay isku caroodaan marka inay caraysnayn inay tashadaan wey war haddee waa caroonaynaa markaan caroonno go-aanada dabcan kala qaadano heshiiskaa goormaa la galaa annaga horta sideena waxaan galnaa heshiisyada iyo wax toosinta waxaan jecelnahay wixii bartankiisa lagu jira abaan dabcan in la hagaajiyo ma hagaagayaan matalan laba reer baa isku dhacayo reerkii isku dhacsan oo isku xanaaqsan qof baa wuxuu isku dayay reerkii inuu heshiisiyo wuxuu soo fariisan halkaan waa idin heshiisina war buu isku daray qofkaan saa lama yeelo saacadda lama heshiisin karo dadka kala tageen oo majeeda xogaha kala wakti ha kasoo wareego wakti xogaa magaran time bay u baahan yahay kala qaboobeen kadib aan la dhex galaa laakiin bartanka yani annaga inta badan heshiisyada iyo wax isdhaafsiga iyo mustaqbalka wixii la yeeli lahaa markii laisku dhaco balaayada taagan tahay baa laga tashanaya dee ma soconayso taas waxaa weeye waa daandaansi bay isu bedelaysaa marka carada waxyaabaha ugu muhiimsan bay ka mid tahay akhlaaqiyaad ka hadleeyay qof caraysan wejigiisoo kuleeyahay marayd isku fiiri aad marka caraysan tahay ilaa qof kasta naga lagu caroodahay marayd isku fiiri foolxumada qofkaa ka muuqata ya foolxumada wejigaaga ka muuqata waad isla yaabaysaa waa adigii aad isgaranayay foolxumadana actionkaaga iyo ficilkaagana waa lamid ficilkaagana saasuu u foolxun yahay hadalkaagana saasuu u foolxun yahay wejigana saasuu u foolxumaanaya mar qofka hadduu caroodo qofka wax kaloo isu bedelaya waxaa cajiiba oo dadka science ay baaritaan badan ku sameeyeen
وآد وعجائبا قف مركو آد ونحو كل حوار دقتي سومالي بدين بادية مركو الواح كوسا بحمد دباح كوسا بحم أما واحد كوسا ولا بقى سوما آد الله عصلا أما غيره هو يسكت دون الجيران عيد مالك على صباح هبينا أي تهاي أما عصي بدن كوكو دعوة بلد بقى إيمان سوما بلد كاسا لقى هذه وحلو سمي scientifically بقى باري وبرفتي وكبو مركات بقول مركات عصته بلد كانوا وبرف أدلة تابتو وبرف كانوا لكن وحكروا دلت بقى قال قبل على زمن وبسم الله وكلال هاتك وداسيها مركز بلوك يسحب واسم جركي قفك من هذا القاعد مركو عرضنا يعني وكلانا يا دلت كيسا مركو عبصدنا وقبوها برف بونا قرايا ثم أجرك إلهي سبحانه وتعالى سوء سمي وواي كان محقوق كلادي كانوا محقوق كلادي إليهين قفك مركو عرضه ليكي سكربو كسو ياعا حقو سعودا حقو حلقي قطار ساقعمها ما gacmo soo aadaya tikadhumo ka soo yaacaya gacmo ka soo aadaya gacmaha markuu dhiigga si fiican uu soo galo kadibna qofkii inuu gacan qaado rabaa waa markuu caroodo yani qofku wuxuu soo galaya qayb markaha iyo gacmuhu soo galaya ma garanaysaa koleelka iyo dhiigga imaanaya markuu baqa maxaa dhaca markaad baqdo xagee lagu cararaa xagee la isticmaala markii la cararayo lugaha dhiigga dushooda buu kasoo shumay hoos soo aadaya markaas barafku soo bedeli loo xataa jilka ma qaadan kartid mararka qaar waxaa leedahay xagee weeye waa xagee laga haystaa carada marka waxyaabaha u qatarsan bay ka mid tahay qodobka afaraad ee qofka haddii uu iska hagaajiyo akhlaaqiyaadkiisa boqolkiiba boqol ay u hagaagayaan waxaa weeye min xusni islaami ilmari hee tarkuhu maa laa yacniih hadalka fuduulka ah aan qiimaha lahayn ee adduunye aakhira wax uu kuu taraayo aan la arag oon habeenii maalin ku sheekaysano dadku bahmiyey ka faragudarin maxaa laga helaa tusaalaada faragudarinka maxaa laga helaa ama siyaasadda lagu fala diriro ama taariikh ha noqoto whatever ay tahay faragudarinka waxba lagama helo laakiin waa jecelnahay sooma dadku waa jecelihin waa ku nafisayna ay kuleeyihin waa lagu nafisaya maxaa lagu nafisaya war qur-aanka ku nafis oo sheeko kale ku nafis oo dadka kale wax isdhaafsada fuduulu lkalaam hadalka loo yaqaano waa hadal aan macno kugu fadhidan way adiga wax uu ku daraya adduunya aakhira ma jiro kaana iska ilaali maxaa marka afarta qodob waxay kala yihiin tan koowaad walaalkaa la jeclow sidaad naftaada wax khayr ula jeceshahay qalbiga nadiif wey macnaheedu oo marka waxyaaba badan